walaal muxsan oo lagu magacaabo cimraan cali khan ayaa ka farxiyay ciidsiyay 15 caruur oo isugu jira danyar iyo awoomo sidoo kalena bixiyay raashinka 15 qoys oo danyar oo ku nool kaamka barwaaqo ee degmada burjille samafal xaafad cabdirasaaq axmed iyo cabdinuur dhaaday oo wakiilka ahaa deeqdan ciisiinta iyo raashinka ah ayaa gaarsiiyay dadka loogu talagalay runtii maanta waxaan ciidsiinaynaa caruur 15 caruur oo agooma ah iyo danyar ah oo uu bixiyey nin muxsina uuna u soo wakiishay cabdulaahi maxamed cawl cuuke ninkaas oo la yidhaaho cimraan cali khan oo nin islaam ah lacagta uu bixiyey waa 4,000 oo dirham oo markii doolar ahaan loo bedelay noqotay 1,084 doolar runtii waxaan leenahay cimraan ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo maanta wuxuu ka farxiyey 15 caruur ah oo iskugu jira dan iyo agoomo 15 qoys na raashinkood waxaan nugeynay kaamka barakacayaasha ah oo runtii ayaynu dad aad iyo aad ugu baahnaa la siiyey ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cimraan cali khan ilaahay in meesha ka soo saaray badal khayr qaba waxaan kale u ducaynaynaa walaalka iyo cabdulaahi maxamed cawl cuuke oo isaguna wakiilka ahaa deeqdaas nana soo gaarsiiyey isagana waxaan leenahay allah barakeeyo qof kasta khayrku ka shaqeeya wanaag ku shaqeeya ayuu qaybteed leeyahay waxaan kale u mahadcelinayaa culimaaduddiinka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo bahda saxaafadda halkan ku sugan iyo maamooyinka caruurta dhalay waxaan ugu baaqinaa bulshada soomaaliyeed meel kasta oo joogto in laga farxiyo caruuraha agoomaha iyo danyarta oo runtii waxay ku iidaan iyo waxay maxaan ku dhahaa bulshada soomaaliyeed ay qayb kala noqdaan loo baahan yahay cimraan iyo cali khan mar kale waxaan leenahay allah barakeeyo iyo cabdulaahi maxamed cawl cuuke dhammaantood waa u ducaynaynaa waxaa u jeedaan caruurta yararka oo agoomaha ah oo aada u jeedaan ayaad ka farxiseen iyo dan yarta iskugu jidha maanta bulshadii soomaaliyeed ayay qayb ka yihiin aad iyo aad baan u mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaanu maanta ciidsiinaynaa oo ka farxinaynaa 15 caruura waxaanu kaloo raashin gaarsiinay kaam ay degan yihiin dad qaxootiya oo 15 qoysa raashinkaas iyo iidsiintaas caruurta waxaa soo dirsaday walaalkeen cimraan cali khan oo u soo wakiishay cabdulaahi maxamed cawl labadoodaba waxaanu leenahay ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo basharka nebiga allah ha idinku daro ummadda soomaaliyeed dhammaantood cid kasta oo wax haysatana waxaanu leenahay wixii aad la baxdaanba idinka horeysa masaakiinta waxtara agoomaha waxtara wixii liita sadaqada la soo gaara bisha barakaysan ka faa'iidaysta cimraan khan mar labaad waxaan leenahay ajar iyo xasanaad allah kaa siiyo noona soo kordhi caruuruhu waa badan yihiina 15 caruur iyo 15 qoys oo aad u soo dirsatay 4,000 oo dirham oo noqotay 1,084 doolar labadaa mashruuc baanu u qaybinay raashinkaas iyo iidsiinta caruurta ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo oo billaahi tawfiiq sheekh muqdis shaawi oo ka mid ah culimaaduddiinka degmada ayaa u mahadceshay walaalka muxsanka ee la soo baxay deeqdan waxaan nin walaal oo ahaa muxsan ayaa wuxuu soo baxsaday sadaqa iyo tabarucaad waxaan tabarucaadka gaarsiinay dadka mutaasay oo u xaq leh halkan gadaasheeda waxaa jooga 15 caruur ah oo agoomo iyo masaakiin dar isugu jiraan oo dharki ciidda oo kaamila la siiyey sidoo kale 15 qoys oo dadka iyagana barakacyaasha ah baa waxaa loo qeybiyey cuntadii adcimadii oo dhammaystiran raashinkoodii waa loo qeybiyey waxaan leenahay wakiilka ninka wakiilka ka ah ninka walaalka muxsinka ah ninka la yihahda cabdalla maxamed cawl waa mahadsantaha walaalayaal walaal waa mahadsantaha adiga walaalka kaleba markastaba waxaa la rabaa dadka inaad soo caawisaan insha allah wixii karaankiina ah inaad ku soo caawisaan aa la rabaa ninka walaalkaana ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro adigana wakiilnimadaadi dadka kaa wasi wakiilka kaasi ahaa way gudbiyeen waana la joogna way qeybiyeen si fiican bayna u qeybiyen dadkii mutaystana waa la siiyey jasaakumullahu khayr kaan barwaaqo raashinka soo gaadhay umadda wiilashaa noo keenay waan u mahadcelinaynaa allah barwaaqeeyo allah barakeeyo nucuyo guul baan ugu daraynaa xilliloo baanaaba loo keenay axmed cabdi axmed axamdi qurbaanta durjiro burjille ma ogtahay macamil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac 88 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac
قالي لنبر سيريتك أغسالك سياد أوليغا تدلع أكتا ما أكتهي إن شركة جوليس أي كوكينتي إنترنتك وحوارها سرية دلك إيادو ما عميشيدة ودياريسي سدح فيبر كيبل كاس أو جيبي أهامبا ميشا كسارية إن مرنا آنو كاقوين إنترنتك شركة جوليس وحا أي ديار كولتهي إن أي كو جليسو قريقاغا حفيسكاغا إيا مهردهاغا كالدوان غراع هل سيديد هل أو هادا دلبو إنترنتكا حقبتلا باهيهاغا إنترنت أدون كان آد كل حريرتيد مروالبا.